عبدي السمد عمر مال قريقان كقود يا سومالي لان وقيب كم دا ورباهين تاكولا هادلي حفيسكي سمقالة دا هرقيسا ايا مركي وقوه الرئيسة كهادلي يشيسك دولة دا سومالي لان اي لقاليسو دولة دا امارات كا كاسو سالليق ملتري لغسين ايو مقالة دا بربر يا حرون تاكو بالكساحل قريقان كو هريما اسي كهادلي ايا وحويري نقول توس سؤال شارع يشيسك بيسك سالليق ملتري استاتسكيس een dekada barbara waxa heshiiska wada galay Soomaaliland iyo maartay shirkad ama company international oo DP wada garaysan mara company iyo Soomaaliland baa wada galay imiga way ka sii talaabsatay waxa wada galay dawlad iyo dawlad waxa inagu oo dawladda Soomaaliland ah baa waxa heshiis la galay dawladda Imaaraadka Carabta waa heshiis caalami ah macnaha heshiis caalami ah markan dawlad la galo دولت دا عدلا قرشي معناها وكو حمبارسي ادي قوهر طوري بلوتيكالي واه ريكوغنيشن وحكا هو سيو استاد سولي يمجرو ان واي هشيس قاد قرشي لبدي ان الدولدود بو باين دي كون لبدي ان با ان اد مار تاي فوليسان وحي هشيس قاسي وحمبارسي كو مدى كالي ان اناقا معناها وحي نولي هاي وحوي ان ود اكتي ينو ان جيس كافران كون الله wadamada geeska afrika waxay aan ku yihiin colaado sokeeye colaado wadamada geeska afrika dhexdooda abaaro maamul xumo dowlado saaqiday waa meel meelaha ugu colaada badan dunida ka mid ah meelaha maartay xaaladaha si ka tagay yihiin waxyaabaha lagaga bixi karaa waxa kow ka ah waxa la yiraahdaa regional economic integration isku xirka dhaqaale ee wadamadu wuxuu xal u noqdaa dhibaatooyinka colaadaha ee waxa heeray dhaqaale xumada ee burburka dawladda ku yimaada Cabdi Samad Umar Maal Garyaqaanka guud oo hadalkiisa si wata ayaa dhaliilay shaqo ee baananka Soomaaliland isagoo sheegay in shaqadii baanku lahaa ay qabtaan shirkada gaara oo sidoo hadalka u dhigay Garyaqaanka oo markale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi financial system keenna fursad baan keenin miyo bank system han ma hadii investment lagu maarta lagu sameeyo lagu imanayo investment iyo opportunity maalgelin maartay fursad maalgelin abuurayno financial system keen waa sidii lacag tan diba laba noor saddex noor ba ka soo aray shilin malihin shan shilin malihin toban shilin malihin laba ta shilin malihin kota shilin malihin boqor shilin wax malihin financial institution keenii kabi lahaa waa inoo dhisnaa alright inuu maarka sharci ahaan iyo shaqsi ahaanba waa inaan maartay la macaamili karnaa sida banaanka maartay wadamada caalamka kale u maartay u dhaqmaan waa inaan heshaa financial system viable waa inuu wadan ku leeyahay institution ka shaqayn karna waa inuu leeyahay marka isaga laftiisa ayaa meelaha inaan outsource garayn kan u baahanay banki kale oo maartay bank kale oo international inuu inaan hawsha service ka kala ku wareejino si maartay dhaqa waayo ee institutionada jira maartay ama xawaadan baa ka noqday dhammaan wax ku wada shaqeynaya dollar kama jira caalamka dhammaan xawaadahan bay Ethiopia kooda furay inoo nin dollar bixin kara kuma jira Ethiopia aan barbay wada bixiyaan inaga maxaa lacagteenii ay banaa kugu wada laaleen bankii maartay waxaan regulate garayn lahaa ayaa meesha shaqadiisii ahayaa waxa laga saa shalay telosomo wax ka qabanaysay maxay ahayday saar bar waa shaqadii bankiin inaan kala adkeyno waa mid إنه challenge إنك نسوقيه خضر كافي كالسن تي في هرقيسة